waxay eedaysanay Abdulqaadir Cilmi Cali Abdul oo maqan ku weeyday dhamaan faldambiyada ku xusan qodobka 241 fardiisa koobaad la la akhriyay todobaadkii koox xeerka aqaab Soomaaliyeed iyo qodobka 215 ee xeerka aqaab Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo qodobka 46 fardiisa koobaad iyo qodobka 15aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka 2aad fardiisa koobaad 23aad oo la la akhriyay qodobka 82aad ee sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo la la sii akhriyay qodobka 39aad fardiisa koobaad xarafkiisa ba waxayna ka bariyeeshe eedahaas lagu soo eeday 11 waxay eedaysane maxamed aadan jimcaali kuuf oo maqan ah ku weeyday dhamaan faldambiyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad la akhriyay todobaadkii koox xeerka aqaab Soomaaliyeed iyo qodobka 215 248 xeerka aqaab Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 215aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka 2aad faqradiisa koowaad 23aad oo la la akhriyay qodobka 82aad ee sharciga ka hortaga lacag dhaqidda maalgelinta argagixisada iyo maalgelinta argagixisada jamhuuriyadda federaalka oo la la sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka aqaabta Soomaaliyeed waxayna ka bariyeeshay dhammaan eedahaas lagu soo eeday 21 waxay eedaysanay Muxuddiin Xasan Juru Saabey oo maqanaa ku weeyday dhammaan faldambiyadeeda ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad 27aad xeerka aqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 2aad faqradiisa koowaad 23aad oo la la akhriyay qodobka 82aad ee sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo la la sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka aqaabta Soomaaliyeed waxayna ka bariyeeshay eedahaas waxay maxkamaddu faraysaa dhammaan hay'adaha ay ka tirsan yihiin eedaysanayaasha maxkamaddu dambiga ku weyday in xuquuqdooda sharci ay u soo celiyaan xukunkan cidda aan ku qancin waxaa u furan racfan internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.